gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xaraga ka jiray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Shabiise ee gobolka Banaadir. Wariyeena Cabdiraxmaan Waabari ayaa inoo haya. MCH cusub oo loogu adeegayo bulshada ku dhaqan degmada Shabiise ee gobolka Banaadir ayaa xaraga waxaa ka jiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yiriiso. Waxana socdaalka ku heliyay gudoomiyaha gobolka gudoomiye ku xiyeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Aamir Axmed, iyadoona halkaas ay ku soo dhaweeyeen gudoomiyaha gobolka maamulka degmada Shabiise ee qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Shabiise ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu mid u galay qolalka ay ka kooban yihiin xaruntaasi caafimaadka ee loogu talagalay shacabka ku dhaqan degmadaasi. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ugu mahadcelisay maamulka degmada Shabiise sida ay wanaagsan ay isku xilqaameen isla markaana ay u fureen xaruntaan ee caafimaadka. MCH laga dhisay degmada Shabiise dayactir lagu sameeyay ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho xiriga ka jiray. Waxaan u mahadcelinaynaa maamulka degmada Shabiise iyo maamulka MCHka maamul Shukri, aad iyo aad idinkugu mahadcelinaynaa shacabkiina iyo dadkiina ku nool degmada Shabiise hoosha aad u haysiin. Gudoomiyaha degmada Shabiise Safiyo oo idan dhankeeda warbaahinta la hadashay ayaa waxay ka warbixisay xaruntan caafimaad iyo waxyaabaha ay qabanayso. Fureena rugta caafimaadka ee degmada Shabiise, gaar ahaan dhallaanka iyo hooyada. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yiriiso. Waxa uu sheegay in xaruntaani caafimaad ee loogu adeegayo haweenka ku dhaqan degmada Shabiise sida uu tilmaamay. Waxaan xariga ka jarnay dayactir lagu sameeyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Shabiise oo dib loo howlgeliyey. Waxaan aad uga mahadcelinaynaa maamulka xarunta, maamul Shukri, iyo dhammaan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha oo runtii intaan kormeer ku jirnayna aan aragnay sida ay uga go'an tahay inay shacabka ugu adeegaan. Runtii sidoo kale waxaan rabaa inaan aad uga mahadceliyo gudoomiyaha degmada Shabiise oo iyadana juhdi badan gelisay sidii xaruntan dib loo howlgelin lahaa. Cabdiraxmaan Waabri, Sam News, Muqdisho.